بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وزير هذا حكومة فدرالك الصومالية كان عصت هذا وزير هذا كصعدة مع القبلة هذا وزير هذا كان عصي ورشدها قدوم كركت كان عصي مرت الشرف تا كان عصت هذا إنه وقت مد dalka talyaaniga hay'adda yunido madaxdeeda hay'adda talyaaniga ee ka shaqeysa cooperationka safaaradda talyaaniga marti sharafta soomaaliyeed ee isugu timid shirkan waxay idinku soo dhaweyneynaa gacmo furanaad ugu soo dhawaataan shirkan salaan kadib wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay ku hawlan tahay una taagan tahay horumarinta ganacsiga dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Wasaaradda roolkeeda waxa uu yahay in ganacsatada Soomaaliyeed si dalka dhaqaalihiisa loo horumariyo, in siyaasadka iyo shuruucda ganacsi ee dalku horumari karo inay wasaaraddu ka shaqeyso. شروع بدن iyo siyaasad oo de xukuumadan iyo intii ka horeysay la hormariyay oo dhaqan galay oo de ganacsatada wax badan ay ka faa'iideen ba jirta iyo kuwa kale oo pipeline ku soo jira oo wasaaraddu ay gacanta ku hayso waxaan rabnaa shirkan inuu noqdo shir ganacsatada Soomaaliyeed ay kula yeeshaan networking loogu sameeyo integration ay kula sameeyaan ganacsatada talyaaniga waxaad ogtihiin dalka waxa uu u jeesan doonaa maalgashi iyo ganacsi furan heshiisyada caalamiga ah ee wasaaraddu yaala ee ka shaqeynaysa ee aan doonayna in horumarka iyo dhaqaalaha waddanka inay qayb ka qaataan ay ka mid tahay heshiiska COMESA heshiiska Bariga Afrika iyo heshiiska ganacsiga aagga xorta ee Afrika ee loo yaqaan African Continental Free Trade Area intaas oo dhan waxa ay wasaaraddu ugu taagan tahay ugu shaqeynaysa waa in suuq loo helo aan ahayn kaliya kan Soomaaliya productiska iyo badeecadaha Soomaaliyeed dalkeena waxa uu ku wanaagsan yahay sectors badan oo ay ugu horeeyaan beeraha xanaanada xoolaha kalluumeysiga kheyraadkaas oo dhan baa waddanka ka buuxa oo loo baahan yahay in loo sameeyo ama loo raadiyo suuqyo ay dadka kaga faa'iideystaan suuqyadaasna dalalka ugu muhiimsan ee aan u aragnaa in ay yihiin in loo raadiyo ganacsiga Soomaaliyeed badeecada ay hayaan inay tahay dowladda Talyaaniga ganacsatada Talyaaniga oo meeshaan la joogo waxaan rajaynaynaa in maalinta meeshaan ay ka tagayaan iyagoo haysta network fiican image fiican Soomaaliya oo ah meel loo soo aadi kara ganacsi dal jawigiisa ganacsiga uu diyaar yahay policies-kii iyo shuruucdiisa diyaar yihiin inay dalka inuu yahay inaad tustaan u baahanahay haddii la yiraahdo maalinta labaad oo birita ah shirkeennana waxa xoog lagu saari doono waa in networkingkaas yacni business to business waxa la yiraahdo inaad u kulantaan haddii la yiraahdo shirka waxaa iga dambeyn doona madax badan oo heer dowladeed iyo heer waxa la yiraahda private isugu jira aad baa u mahadsan tihiin hadalkaygu wuxuu ahaa inaan idinku soo dhaweeyo shirka soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada aad baa u mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh